xildhibaan maxamed abi dacwadiisa lagu soo ogeeyay waxaan u maleynayaa inay tahay arrin siyaasadeysan sababtuna waxa weeyaan gobolkii Burma ayaa la doonayaa in lagu kaciyo mar labaad xildhibaan sharci in laga qaado xasaanada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xasaanada laga qaado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xasaanada laga qaado ka fudud maama carabiya waxay tiraahdaa ukultu yawma ukila thawril abyad waxa la cunay maantii dibigii cadaan la cunay war maanta haddii aad ogolaataan in saddexda xildhibaan xasaanada laga qaado waxaad ogaataan berina in idinka la idin soo qoysanay qabanayo FIFA media aad ba maasantihiin marka ugu horeysa horta waxaan ka warramaynaa saddexda xildhibaan ee la sheegayo in dacwada laga soo gudbiyey bal ugu horreyn horta sharcigu wuxuu ka qabo horta sida ku cad ee qodobka 79 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa koowaad iyo labaad dadka la soo eedeynaya waa xildhibaanadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay huweyn xasaanadii shacabka waxaanay leeyihiin xasaanad sharci marka ugu horreysa horta waa in xasaanada ay huweyhiin waa in laga qaado marka ugu horreysa haddaba xasaanadaasi yaa awood u leh yaa ka qaadi kara xasaanadaasi ma xarnaaliya guud baa ka qaadaya ma dowladda ka qaadaysa ma xasaanada waxa ka qaaday golaha isla golaha baarlamaanka waxaanay ku ansaxaysaa xasaanadaasi leftarkiisu isla go'aan galay ku ansaxaysa xasaanadaasi waxay u baahan tahay si ay u ansaxdo tuutad 55 xildhibaan waa inay ka qaadaan xildhibaanada la soo eedeeyay waa inay ka qaadaan markaasi in xasaanada ay ka qaadaan xildhibaan sharci in laga qaado xasaanada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xasaanada laga qaado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xasaanada laga qaado ka fud waa xood oo waaweyn bay ka koobantay waaxda koowaad waxa la waaxda fulinta waxa hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waaxda labaadna waxa la waaxda garsoorka waaxda saddexaadna waxa la waaxda baarlamaanka baarlamaanka shaqadeedu maxay tahay baarlamaanka shaqadeedu waxa weeye inay la xisaabtanto mas'uuliyiinta dawladda iyo dawladda laftarkeedaba iyadoo shacabka uga wakiila baarlamaanku waxay matalaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba waxaan doonayaa maxay tahay ujeeddada dacwada laga soo oogay xildhibaanka gobolka awdal ka soo baxay ee maxamed habiib xildhibaan maxamed habiib xildhibaan maxamed habiib dacwadiisa lagu soo oogay waxaan u maleynayaa inay tahay arrin siyaasadeysan sababtuna waxa weeyaan gobolkii Burma ayaa la doonayaa in lagu kaciyo mar labaad xisbigii kulmiya iyo xukuumaddii laftarkeediba way fashilantay fashilkeedana waxaa ku cadaynaysa maanta inay xildhibaanadii qaranka ay tiraahdo waxaan ku soo ogeyay dacwad baan ku soo ogeyay xildhibaanadii qaranka horta dacwada inaad aad soo ogtaane halkan horta waxaan doonayaa inaan fariin uga diro xildhibaanada golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland maama carabiya waxay tiraahdaa ukultu yawma ukila thawril abyad waxa la cunay maantii dibigii cadaan la cunay war maanta haddii aad ogolaataan in saddexda xildhibaan xasaanada laga qaado waxaad ogaataan berina in idinka la idin soo qoysanay idinkuna inaad safka ku jirtaan maanta ogaada waxaanay ku xidhantay maanta sidaad u difaacdaan ay maanta ku xidhan tahay haddii aad xildhibaanada aad maanta difaaci weydaan wada xasaanadooda ilaalin weydaan ogaada idinkuna inaad ku dul xigtaan oo berri ka maalin in sidaa idinkana sidii dibigii maantii dibigii cadaan la qalay buuri ayaa anigana laga qalay buuri marka horta waxaan sheegayaa marka ugu horeysa dawladnimada waxaan u samaysanay horta dalka aan joognaa waa dal dimuqraadiya dictatorship ma joogno dalka waa dal dimuqraadiya dastuurku dadka waxa uu damaanad qaadayaa inay fikirkooda cabiri karaan xildhibaanku anigu dembi uu faraha kula jiray waan arkaynay ma jirtay xildhibaanku waxa uu dawladdu si adag u dhalila intay dawladdu ka xanaaqsan tahayna waa intaa waxa meesha yaala waxa weeyaan dawladdu waxay leedahay maxaad noo dhaliilaysaa xildhibaanka shacab baa soo doortay dawladdana u dhaliilaya dawladdana haddaan la dhalilin oo aan la toosin oo aan qaladaadkeeda dawladda la sheegin de waxba inoo hagaagi maayaan marka waxaan u arkaynaa waad ogtiinoo komishankii doorashooyinka shalay toole wuxuu soo saaray jadwalkii doorashooyinka doorashadii waa la muddeeyey waxaan u arkaynaa in dawladdu ay waddo in doorashada ay ka galgalanayso oo ay doorashada doonaysa in doorashadu dib u dhacdo marka dawladdu kolba meel bay doonaysaa inay isku qaado marka waxaan soo jeedin lahay war maanta go'aankaasi waxa uu yaalaa xildhibaanada golaha baarlamaanka 28 ka mudan anigu farinteyda maanta ku socota haddii maanta jaaniska laydinka helo ogaada in intiina kalinaad ku duba jirtaan oo jaaniska laydinka helay xildhibaanku xasaanad buu leeyay xasaanada xildhibaanka waa inaad difaacdaan waa inaad weliba si adag u difaacdaan idinkaana maanta go'aan galay ku ansaxaysaa
waxaan isha ku hayn doonaa bal maanta waxaad ka yeeshaan xildhibaanadaas baarlamaanka shaqadeedu maxay tahay hadda baarlamaanka shaqadeedu waxa weyn ee la xisaabtanto mas'uuliyiinta dawladda iyo dawladda laftarkeedaba iyada shacabka uga wakiila baarlamaanku waxay matalaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba waxaan doonayaa maxay tahay ujeeddada dacwada laga soo oogay xildhibaanka gobolka awdal ka soo baxay maxamed habiib xildhibaan maxamed habiib xildhibaan maxamed habiib dacwadiisa lagu soo oogay waxaan u maleynayaa inay tahay arrin siyaasadeysan sababtuna waxa weeyaan gobolkii Buurma ayaa la doonayaa in lagu kaciyo mar labaad xisbigii kulmiya iyo xukuumaddii laftarkeediba way fashilantay fashilkeedana waxaa ku caddaynaysa maanta inay xildhibaanadii qaranka ay tiraahdo waxaan ku soo oogayaa dacwad baan ku soo oogayaa xildhibaanadii qaranka horta dacwadda inaad soo oogtaane halkan horta waxaan doonayaa inaan fariin uga diro xildhibaanada golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland maamaa carabiya waxay tiraahdaa ukultu yowma ukila thawri labyad waxaa la cunay maalintii dibigii caddaan la cunay war maanta haddii aad ogolaataan in saddexdaa xildhibaan xasaanada laga qaado waxaad ogaataan berinayn idinka laydii soo qoysanayn idinkuna inaad safka ku jirtaan maanta ogaada waxaanay ku xidhantahay maanta sidaad u difaacdaan ay maanta ku xidhan tahay haddii aad xildhibaanada aad maanta difaaci weydaan wada xasaanadooda ilaalin weydaan ogaada idinkuna inaad ku daba xigtaan oo berri ka maalin in sidaa idinkana sidii dibigii maantii dibigii caddaan la qalay buuri ayaa anigana laga qalay buuri marka horta waxaan sheegayaa marka ugu horeysa dowladnimada waxaan u samaysanay horta dalka aan joognaa waa dal dimuqraadiya dictatorship ma joogno dalka waa dal dimuqraadiya dastuurku dadka waxa uu damaanad qaadaya inay fikirkooda cabiri karaan xildhibaanku anigu dembi uu faraha kula jiray oo arkayni ma jirtay xildhibaanku waxa uu dowladdu si adag u dhalila intay dowladdu ka xanaaqsan tahay waa intaa waxa meesha yaala waxa weeyaan dowladdu waxay leedahay maxaad noo dhaliilaysaa xildhibaanka shacab baa soo doortay dowladdana u dhaliilaya dowladdana haddaan la dhalilin oo aan la toosin oo aan qaladaadkeeda dowladda la sheegin dee waxba inoo hagaagi maayaan marka waxaan u arkaynaa waad ogtiino komishankii doorashooyinka shalay toole wuxuu soo saaray jadwalkii doorashooyinka doorashadii waa la muddeeyey waxaan u arkaynaa in dowladdu ay waddo in doorashada ay ka galgalanayso oo ay doorashada doonaysa in doorashadu dib u dhacdo marka dowladdu kolba meel bay doonaysaa inay isku qaado marka waxaan soo jeedin lahay war maanta go'aankaasi waxa uu yaalaa xildhibaanada golaha baarlamaanka 28 ka mudan anigu farinteyda maanta ku socota haddii maanta jaaniska laydinka helo ogaada in intiina kalena aad ku duba jirtaan oo jaaniska laydinka helay xildhibaanku xasaanad buu leeyay xasaanada xildhibaanka waa inaad difaacdaan waa inaad weliba si adag u difaacdaan idinkaana maanta go'aan galay ku ansaxaysaa waxaan isha ku hayn doonaa bal maanta waxaad ka yeeshaan xildhibaanadaasi.